kulankan oo socday muddo shan ciise isla markaasina loogu tayeynayay tayada macalimiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka oo ay soo qabanqaabisay hay-adda Soho ayaa lagu qabtay hoteel askar ee magaaladaasi Gabiley, waxaana goobjoog ka ah maayar ku-xigeenka magaalada Gabiley Cabdi Yuusuf Koole, xildhibaan Axmed Maxamed Cali, iyo sidoo kale guddoomiyaha waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka, mas-uuliyiinta hay-adda Sooha, iyo macalimiin tiro badan. Waxaana uu koroneelkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey Ismahaan Maxamed Xasan iyo Mixiyadiin oo ka socday hay-adda Sooho, isla markaasina ka xugwaramay ujeeddada tababarkani ay maanta u qabteen, taas oo ay ku tilmaameen in hay-adda Sooho dhiirigeliso macalimiinta kala duwan ee guud ahaanba gobolkani ka hawlgasha. inagu dadad loo kalo Soomaaliland joogabanahay waxna idi kamana jeeb badnin, laakiin cidda fankan wax lagu qabanayo keenta ee dhabarka u ridatay waa hay-adda loo yaqaan Actionaid, runtiina gobolka ku suntan oo maxay haday kaalin weyn ka muuqata hadday noqoto gobolka Gabiley dhinac walba iyadaa madaxa u ridatay oo waxbarashadii iyo maxay haday beerihii iyo kor u qaadistii aqoonta dumarka ood mooday inay ka yar hooseeyaan raggii. Tusaale ahaan intaa raggay joogta maanta ee macalimiina laba dumar oo kaliya dabaqaan oo ay isticmaalaan aqoontii ay halkan ka barteen oo ay fasaladii markay ku noqdaan ay isticmaalaan wixii ay halkan ka barteen. Sidoo kale halkaasi hadallo kooban waxaa ka jeediyey guddoomiyaha waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Cali Aadan Bayle iyo xildhibaan Axmed Maxamed Cali Sangub oo macalimiinta gobolka Gabiley kula tartamay tababarada noocan oo kale ka faa'iidaystaan. Iyagaa umar socon inta taagtayada umar tallaabsani, laakiin fikirkaasi waa nagu jiraa. Iskuulaad badan oo degmada loo qabtay uu jiraa oo loo dhisay lama tiri karo. Intaasiba waa waxqabad golaha iyaga deegaanka cusub qabtay iyo kuwii naga horreeyeyba. Mar walbana way nagu mudan tahay, waxaysan tahay kullukum raacin wa kullukum mas-uul an raacin. Kolley anigu intii aan gobolkan joogay waxaan aad iyo aad yacni mahad weyn ugu celinayaa ururkaas Sooha oo in mugle yacni maaha xadi mugle in farabadan. Gabagabadii waxaa soo afeeray guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka Cabdi Yuusuf Koole, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa customiska marka la eega berberina wanka taa inaguna tuuganna xagga dowladda dhexe marka samada la eego halkaa iyada inaad sidaa u fahantaan. Anagu macalinkan iyo ardayga yar iyo annaka iyaga kuraasta maanta ku fadhinaa waxba nooma kala duwana. Waxaa laga yaabaa xalay inaanu naseexan maanta markaa loo idiga noqday iska daa ilaa dowladda iyada hoose dad maanta dad qariib oo ku dhintay ilaa aaska iyagan iyadan u adeegsa. Waxaana halkaasi ugu dambeyntii shahaadooyin lagu guddoonsiiyey macalimiintii kala duwaneyd ee tababarka tayinta macalimiinta ka qayb qaadanaysay. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahin, TV Qaranka, Gabiley.